qoyskani ka cabanaya xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka oo loogu magacaabay Cabdicasiis Isko oo kula hadlay Bulsha TV guriga ay ka degeen magaalada Hargeysa ayaa sheegay inuu dhibaato xildhibaankaasi soo gaarsiiyay guriga ay ka degeen magaalada Hargeysa. Deetana waxay yimid in xildhibaana Languris wata isagoo aan waxba la weydin ciidanna wata ayuu saddex jeer albaabka ugu soo gaarigay gidaar ayuu kusoo dumiyey. Deeto markaanu kuay maxaa jira xildhibaana ciidankiibaaba la hareeriyey. Taasi waxay dhacdo xildhibaanku maaha waaxdii fulinta gacantiisi maaha inuu wax ku fuliyo. Magacayga waxaa la yidhaa Maxamed Saxardiid, waxaanu deganahay xaafadda Shacabka, waxaanu deganahay dhul aanu leenahay ilaa 1997kii. Dowladihii horena bar naga goosteen, markii dambena barar kale nalaga gooyey. Dhulkaas waxaa soo gasho waddo aad arkaysaan oo cid nala wadaagtaanay jirin. Waddadaasoo waan anugu sameynay laamigeeda aanu dhignay, biyahan aanu iska dunaanayo drainage aanu sameynay. Waddadaas waxaa nagu soo kordhay dhibaatooyin fara badan oo ah in qashinna lagu daadiyo, in dad swataay maadaan habeenkii in habeen dhaweytoole gabadh ay ciyaarsitaan aanu dirqi kaga ridnay ayaa naga daba yimid oo nala socday baa aabahay soo qaaday oo gurigii ku soo celiyey. Burburkii la geystay waad arkaysaan, ganjeeladu way jaban tahay. Saaka salaadiina wuxuu ku soo kalihiyey weliba ciidankii dowladda hoose oo laba jeer wax ka badan intay yimaadeen iyo gobla askara oo istaba yaacaya. Dabeytanayntii hadhayna gacmaha ku sii dudumiyey. Dee waxa dhacay waa arkaysaan, laydinkama sheekeynayo waa arkaysaan. Marka sidaad maqasheen, meeshan aniga leh oo gurigeedii wadadana aniga leh, gurigee waxaa laysiiyey 78kii ilaa inta waan ku jiro cid kale iima dhaweyn. Guryahan gidaaradan waa dowladda, cid kaleo laima jirto. Marka xalay waxay ugu dhacay wax aan maqli jiro oo aan rumaysan jirin, dulmi baa jira. Dulmiga ugu weynaa bay ku dhacay xalay, nin kibirsan oo xildhibaan ah oo anigu ma garanayo, dee malaha qof caadi sidaa ma yeelo, oo ciidan wataa yimi albaabkaygii gaarigii buu ku buftay, saddex goor ku buftay inuu jabiyey, laba gaadho bilaysan ugu watay. Markaanu kusoo baxnay maxaa dhacay, waxaa la yidhi inaan keena saldhig. Markaanu tagnay isagii baa la yidhi iska tag, annana gala gudaha. Waa dulmigii dulmi ugu weynaayana weligay arag. Marka waxa weeyaan, dee meesha qiimaheedana waa laydin sheegi doonaa. Waddadana waa arkaysaan, cid ilaalahay ma jirto, waa waddadii gurigeyga, cid sheegan kartaa ma jirto. Ninkan gurigaa ku jira sheeganaya gurigaa dowladdu sharciba ma haysto. Kiru ugu jira wuxuu ka kireeyey boqol laana buu ku kiraystay, wuxuu ku kireeyey 1,500 dollar isagu ma leh. Marka bal wuxuu haysto wuu la iman doonaa, laakiin waxay ugu dhacay mushkuladda iyo baadalka iyo gardarada iyo xadhig iyo awood sheegasho. Ninkii wuxuu leeyahay anigu waxaan ahay xildhibaan, xildhibaankana waxay leeyihin lama xidhi karo. Hadduu dhiig fara kula jiro waa la xidhi karaa, fal hadduu kula jiro xildhibaanku. Marka bilaysku dawa bilaysku watay weeya. Marka inta qudhan dad ummadda gaarsiinaya waxa weeya dulmiga jira, dulmiga socda ee madaxweynaha dadkii ku hoos dhintay, ee dowladda dadkii ku hoos dhintay, wixii la doono lagu sameynayo. Waxaa la yidhaa magacayga Axmed Awaadan Liibaan Khayre, odaygu waa adeerkay. Waxaan dhacay dabaanaan ogeyna saakaana loo soo sheegay. Marka saakaanu soo carroroonu aragnay meeshii dulmigan dhacay, waxa weeye iyadoo qawaaniin iyo dowladii jirto oo dee ay nidaam leedahay oo aynu haysano inay dowladdi jirto oo nidaam leedahay, haddana haddii shaarkii dowladdii lagu burburinayo meel walba, waxa weeyaan dee wax jiraya ma jiro. Waxa weeyaan
عيدن كي دولة دنا إن لا سوق حيست دولمي معها أو ده إن لغو ويرتاتك وحوي ينن كهل كاس هو وير وانين وحوي ين إن سو براري أو هقدر هذا كاكو سمايني هقدر هنا سوون ميسو هدي ده عيد وليبا وحبيري ريسو ده أنا قونا وان إسكا كمان دونا إن كهادن دولة دونا كمان نان شرع دونا كمان كأن تيجي نمكها كمان دونا وحنا ولنا يعني سأني عدنا بقى وقول لي عند ولده أيام نكاش تكيننا وضحوينا نكاش تكيننا إن تليها بليس كان نكاش تكينا محكمة دان كاش تكيننا ونوش يجينا ونتجينا وحوي أهدي أنا لقى كمان نكاح وأنا لقى كمان وحوي أنا جالس كمان دون اللي وحوي والله سوسة عطى استمر كاس ويان هدول نكون شرعة تشيرو ودولد دونك بقى ويدا أنا جالس كمان هنده marka waxa weeye waa in laga qabta taanu anagu dacwaday marka uu qaadayna waata waxaanu doonayna oo forum in muwaadina oo Soomaali leenaba inaan lagu garto roombaan jecel ah xaq kii ku garto roodayna xaqiisa la mariyo ayaanu doonayna